واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم قدوميا قبل كساحل فامي عبد بدار يدوق دق مدى بربراء عبد شكور محمود حسن عدين أيام ما تكقيم قلي مراسبة بلارنا الله قبطي كبا قبين تترتن كحفتك قرآن ككريم كأبشة بركي سنة رمضان كاسو أي كتر تمين أرديد كالدوان قرآن ككريم كأكبرتا مدرسة كويا لديك ندى قبل كساحل كواسو دان إلا شن مدرسة دود ترتن كريو مدوين كيو دن بي كسعودي عاصمة قبل كساحل إما قال بربراء amaanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay magaalada Berbera iyadoo muwaasibadii gabagabada ahayd lagu qabtay hoolka jaamacadda culuumta badda ee magaalada Berbera waxaana ugu horeeyntii muwaasibadani daafuray gudoomiyaha gudida qabanqaabada tartanka quraanka kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan Saleeban Cabdullaahi Cabdi iyo mid ka mid ah garsoorayaashii tartankaasi qabanayay iyaguna ka hadlay qaabkii cadaaladda iyo sugnaanta lahayd ee u dhacay sanadkani tartankii quraanka kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka dhacay gobolka Saaxil waxana adaladoodii kamid ahaa sanad kasta waxaanu qabsanaa gobol ahaan tartan aynu qabanno ardayda ku jirta madarista gobolka sideedaba madarista ka qayb galaysa tartankan horta maanta waa shan madarasadood صدح كمدي وحي كي مادين دبدا أي كي مادين وحي كي مادين تجمعين كدبدا سيدة قوح إيو قودة وين إيو باش لا راهدو لا صدعو أن لابا كمدينا هو مدارس دبدها هو مدرسة دقوة هي مدرسة أفلح أن رمتي تلاد أصحاك كم وقتا waxaan moodaa madarista gudaha inay ka badan tahay madarista ka imanaysa dibadda ama waxaan ahay guddidii garsoorka weliba waxaan ka nimid anagu magaalada Hargeysa si markaa magaraasa cadaaladdu ay u sugnaato aan loo oran qofkan garsoorkii magaraasa uu eexday mamal caamid saa ku jirta ayaa markaa guddidii qabanqaabada Hargeysa nooga yeelay aniga iyo macallimiin kaloo joogto imtixaankii la qaaday marka su'aalaha wala soo diyaar gareeyay marka hore iyagoo diyaar gareysan buu ardaygu nasiib ku qaadanay inta la soo qoray helinkii laga soo shaqeeyo ayaa saa loo dhigay si aan ardaygu oran su'aal aniga waa la weydiiyey ardaygu ku qaadanayay nasiibkiisa ta ku soo beegmaysa tartankan marxaladii marxalada door uu soo maray ilaa 2006 ilaa hadda iyo fanka ahaan farsama ahaan baan uga shaqeynayna marna gacantaan ka haynay waqtigii dambena waxaan agaasinay oo isku taxallujinay barnaamijkan inuu noqdo barnaamij keligii socda oo aan annaga nagu tirsanayn laakiin farsama ahaan aan uga qayb qaadano barnaamijkan waxa lagu wareejiyey waqti dhexe guddidan iminka gacanta ku haysa barnaamijkan khayrigii sidaan sanadkii horeba sheegay wuxuu noqday barnaamij guuleysta oo keligii socda sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay sidoo ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah culimada dalka oo dhammaantood si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay in kalaamka Ilaahay lagu tartamo isla markaana abaalmarina lagu doonsiiyo daayartii ku guuleysatay tartankaasi si sanad waliba ay ardayd ugu soo dhiiradaan ka qaybgalida tartanka quraanka kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan maamulka gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiinta degmada Berbera oo ay weelinayaan guddida qabanqaabada tartanka quraanka kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxay abaalmarinay kala duwan guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka quraanka kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan kaasoo u dhexeeyay ardayda kala duwan ee wax ka barata madarasadaha ku yaala deegaanada gobolka Saaxil iyadoona ardaygii ugu sareeyay tartanka quraanka kariimka la guddoonsiiyay abaalmarin qadar lacageed oo dhan $1,600 oo doolarka Mareykanka ah iyo abaalmarino kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Faami Cabdi Bidaar iyo maayirka degmada Berbera Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin oo guddoonsiinta abaalmarintaasi kadib goobta ka hadlay ayaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka quraanka kariimka ugu hambalyeeyay guusha ay gaadheen waxaana adaladoodii ka mid ahaa karaamadeeda iyo ciziga ay leedahay runtii waa imid mid dalbaad waxay aad iigu farxad tahay sanadkan sanadkiisii waa tii labaad tii horena waxaan la soo kuubsaday bedelkaygii maalintaan imid maalinta ku xigtay runtii ahayd marka waxa weeyaan waxaan idin leeyahay allah idin barakeeyo waxaan idin leeyahay hambalyo waxaan idin leeyahay dadaal fiican waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada
oo qayb kastaaba qaybta ay ka qaadatay imika hasii kordhisho macallimiintana waxaan leeyahay deemiraha beeratan waa ka ifya akhiraba waa idan anfacayaan anigoo runtii aad iyo aad ugu ducaynayo ilaahay subxaana watacaala uga baryaya qur-aanka ay xifdiyeen inay noqdaan kuwo ku aman fala oo ku dhaqma oo dadka meel kasta ay joogaan adduunka meel kasta ka nool yahay gaadhsiiyaan xifdinimadana xifdisan yahay qur-aanka in badan baa la sharxay waxba ku noqon maayo waa qofka nasiib badan dadka intiisa kale bulshada inteeda kale uu ka nasiib badan yahay waayo qofka xaafidka dushiisa waxaa ahaatay malaa'ig baa ahaatay خالد حسن خرش تلفزيون كعالمي سومالي نيوز مجلة بربرة.